مويه انا حتى دوح في المارك يا حركه مويه حتى وحي مركز حرم ادري من مويه حق افتك محمد عشان دا صار ها السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ضمان اصحاب تيده ميل كاستو جوكتان ادونك تعلديسه سو دواده وحرام ان شاء الله ان ان وربحين كوبان ان هلكن ان كاسيو ان هلكي او كدنبيي انك يرا ال اورنجري ان خضر خضر يرا مركا كلي انكاسي دادك انت بدون وي لا سوقدين سوشيال ميديا تاعك كو خيران ان دباتدي هيتتي ان هلكي او كسبنا انت ما تقناي اد ما تقناي لا سوقدين ان دد بدن او محسنين اهنا ما تقناي وناك جعلنا ويكسف العليين هدي ان تاكو رفي عمي ما تقناي كجيستين خضر يرا ويكون ولا تشجع وأنك هذا الهندي سي براها بشدة إيات وقب ستي أول بحي هدان إندها بيلي هدان إندها بيلي ما المسادتك إسكت شوق أو كتابك قرآنك يذكر يا الله أن لازم محيوت جويتانك حفظي إيمي غالب مركة خضر سان لوذ السعني حالدي سكو ماشي كسو بالله وطيبا دوني إن شاء الله تطكي أن لسعني إن أن متغانا وحير أن أيرب داميو خضر يرى تشوف متغانا يتشوغي أولوك نسيدي دي سيدي أوشيغي أو خدهاي أنا وميل دوحة أمريو يا متغانا وحي أودعي كتب وكفي وانكفي وانكعي هذيك مركي أوسي حدينا سو متغيو وحي مكي أكسو تيماشي وان مطري حنو ما يردريمي هدي بكدي وان سيحضي سي هو يدي كور رميسي مكو سيحضينا سوحي أسو اندلع يوم تغاني يوسوكا مركا تاسيبا لوغين كدي مامدو وحي سير راعي صوتري خدر وحي سمين جري تنابينك انتو طوش قاطو يوم ماضح كو حيران جري وحسو قول قولان جري مركا وادي دري مساجدك مكي لو يدوري جري وروام حي اندلع مكا بتدي محاد كو فريسا طوش كان aad madax aad ku wadatan wuxuu yiri waxaan doonayaa wada in dadka iyo wuxuu yiri dameeraha iyo waxa socdo qiyaanka inay iga leexdaan markay tooshka arkaan inay iga leexdaan yaan rabaa markii saas uma taqaanay kulli haysa misaati ku tiri jiray kulli inaan saaxiibanahay oo la yiraahdo nasriin baa ma taqaanayaa baahiyay khayr la siiyo dadkana aad ma taqaanay uga ajiibay waxaan kaloo la soconay iyadana in inankaasi markii muxuu ahaa ilaaj ku yaala jigjiga dhakhtar in markii uu yiri anigaasi lacag la-aan ah mataqaanay ku daweynayo qur-aan saar iyo daweyn isugu daray muddo koobi toban berina mataqaanay u waday kadibna ilanki khadar uu yiri waxaan u baahanahay in la igeeyo isbitaal indho si aan uga quursado indhahan in mataqaana ay shaqaynayaan iyo inaysan shaqaynayni taasi marka waxay keentay in inanki loo sii qaado addis ababa halkaasina dhakhaatiir ay kula kulmeen warbixinta maanta ay soo diyaariyeen baa mataqaanaa waxa ay ahayd in markii khadar meesha la geeyey dhakhtarka uu yiri cilada ma ahan indhaha ee waxaa weeye waa madaxa dhibaato madaxa soo gaadhay marka dhakhtar waxaad u baahantihin madaxa ah dhanka neerfaha yaa mataqaanaad u baahantihin marka kolley muslimiintu meelay joogeen khadar mataqaana waa u gurmadeen gurmad intaas ka badanna mataqaana wuu nooga baahan yahay waayo waxay u badan tahay in arrintiisan weli dhakhtar weyn inay u baahan tahay baa dhici karta marka weliba meesha weli waxay kasii marneen anay ahaantay in khadar waxa hayo amaba dhibka u geystay in uu yahay jin inuu yahay ay u badan tahay maxaa yeelay meesha uu socday siday wax ugu dhaceen markuu ka shakeeyey waxay u badan tahay arrinta ayada ah in ay raad ay ku leedahay arrinta ayada waayo jinka meel uu degan yahay marka aad soo dardarto waa ku dharbaaxayaa dhibaato ku geysanaya buna kula dagaalayaa marka halkaasi in laga soo gaaray iyo mataqaanay u badan tahay haddii ay tahay cudur kale oo muxuu ahaa kasoo gaaray madaxa kusoo socdayna dee waa wax kale iyadana laakiin muhiimaddu waxaa weeye oo hadda aan halkan usoo farisanay idila socodsiinayay in inankii maanta isbitaalkii mataqaanay wiilka uu geeyey ay joogaan addis ababa halkaasina mataqaanay ay dhaheen dhakhtar madax ah madaxa qaabilsan wiil neerfaha ee mataqaanaya loo baahanyahay taasi marka waxay ka saacidi in
rajadi uu ka qabay indhaha in mataqanay ay meel mataqanay ay u soo dhamaato in indhihiisa ilaahay dib ugu soo celiyo iyo cagihii ama mataqanay in uu ka quursado oriya waxa la ma qaban karo laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa in wax laga qaban doono laakiin hadda dhakhtarku waxa uu yiri ciladdu ma aha indhaha ee waa madaxa marka waxaan rabaa iyadana inaan si raaciyo markii muuqaalka asaga ah dareenka leh ee lasoo gudbiyey xaqiiqatan dadka soomaalidu meel joogeenba aad bay mataqan uga falceliyeen oo waxa ay sameeyeen markiiba intay muuqaalka intay qaateen bay meel alle iyo meeshay gelin kareen baraha bulshada iyo mataqan ay ku faafiyeen taasi waxay ka saaciday in markiiba dad badan oo muxsiniin ah in jeebkooda intay wax kasoo bixiyaan ay wax ku taraan qadar yaa dhacday marka waana wax wanaagsantay waana wax lagu yaqaanay soomaalida weligeedna mataqan ay sameyn jireen wey wax haddana cusub maahan markii aan aragno qof danyar ama qof dhibaato haysata weliba qof ahludiin ah in aan u gargaarno dhaqan wanaagsan oo nalagu yaqaanayba mataqan ayuu ahaa waana waxa inta badan bulshooyinka kale aan kaga soocanay bulshooyin kale waxay mataqan kaga fiicanna waxaa weeye iskaashiga wax isla qabashada istaakuleynta qofkaas fiiri hadda hooyadii hadalladeed waxaa ka mid ahaa haddaan awoodi lahayn isbitaal iyo dhakhtar waan la xiriiri lahayn laakiinse ma haysano wixii aan ula tegi lahayn taasi marka waxay keentay in shacabka yagi in arrintaasi ay iska xilsaaraan kadibna ciidankaasi ay garab istaagaan ayna tusiyaan in uu jiro shacab uu ka dhashay oo jecel in uu jiro dad islaam oo damiir leh inay jiraan dad doonayo in maalinta beri ah ay wax u dhigtaan taasi waxa ay keentay in maanta meesha uu joogo la geeyey weliba iyagoo uu ku taamayo in meel fiicanna la sii geeyo waayo hadda kharash xoogaa ku filan waa gaaray waana rajaynayna insha allah intaas in ka badan inay soo gaari doonto oo weliba dadkeeni soomaaliyeed mucaawinadii iyo garab istaagii khadar yare ay u sameynayeen in ay mataqana ay sii wadi doonaan inan baa la socdo wariye ah ku dadaalay maalinkii uu baahiyey ilaa maantan aan ka harin ee garab taagan ilaahay dartiina mataqana u garab taagan ku caawinayo khayr ilaahay ha siiyo marka inaguna waxaan looga baahan yahay in aan muuqaaladiisa marka aan aragno aan dadka sii garsiino markastoo muuqaalka intaa daawato dadka lagu caawinayo adiga haddaada wax helin aad dadka sii gaarsiisa aad whatsapp ugu dirto facebook ugu dirto aad dadka sii gaarsiiso waxay kuu sahlaysaa marka ayada ah in adigana ajirkii qofka lacagtaad bixinayay mid lamid inaad hesho waayo qofkaasi adigaa gaarsiiyey oo taleefonka ugu diray haddii aad u diri lahayn muu gaari lahayn wiilkaas muuse caawin lahayn marka adiga isagii waxaad bixiyey biskuinbaati imika iyada ah waayo isagii ilahay baa kasoo qaaday adna ilahay baa mataana ku ilaamay in aad u dirto marka walaalayaal yaa dhayalsanin ee dadka muuqaalka in usii gaarsiino inankaasna aan caawino daawadayaal intaan barnaamijkan midka kulmeyno nabadgelyo.